ريكورد السلام عليكم إيه. ان شاء الله عودكي مركه ورا لو مقليه هاد سان فيلي سيتي عم لو مقليه هدي وعودك وحكي غلطين وكله ان شاء الله قيبت ما سيتك ما سيت يو سو قرا إيه ما سيت يو سو قرا سبتو اينا 10 كود وحكو دريم اينا هو كوري هو صبحي مركه ان شاء الله 10 كل كاسان كسي ودينا عا وحن قان دونا انج تيوب انج تيوب وحا لها مركه وحا لو سو غاوي نسو غاستريك تيوب marka in waxa la fahmi doonaa waa maxay inch tube waxa loo isticmaalaa inch tube ee salaahan waxa dhibaato qiimaan karo sidee loo geliyaa inch tube bukaanka waxa soo dhan baa la fahmi doonaa ee marka waa maxay inch tube waxa uu horeys inch tube waa tube waa tubo that the passage in the nose will give a sink down through the nasopharynx la marinay nasopharynx esophagaska into the stomach taasoo loo geynayo stomach bukaanka qofka salaam waa tubo qofka sanka laga soo gelinayo la geynayo caloosha ee marka tubadan qofka sanka laga gelinayo caloosha la geynayo waa maxay tubadan ee salaam marka waa maxay tubadan tii waxay ka dhigan tahay education ka ugu baahanahay waa maxaa loo gelinayaa bukaanka ee waxa loo gelinayaa bukaanka waa kana client that cannot or won not salaam bukaanka an abudin ama la rabo in loo sameeyo eating badan wax badan cunno badan la siiyo rabo bal gelinaya su'aal ahaan sidoo kale client that have increased the energy need client hortu waxa u taagan da bukaan su'aal ahaan loo baahan yahay in loo ziyaadiyo u baahan energy badan waa bukaan de bukaanas ban patients bukaan to ka trauma ku qabo kale sepsis ku qabo ku qabo bukaanas waxa u baahan yahay in energy badan la siiyo sababtoo ah qof saan ka duug gudto kale waa garanaysa uu fuuqbaxaya marka si waxaas looga ilaaliyo kale in la siiyo waxay u baahan yihiin energy badan uusan bukaanka laga yaabo inuu afka uusan wax fiican ka qaadan karin sidoo kale kiliinta during the bowel rest saaran bukaanka la rabo in bowel rest loo sameeyo bowel rest la siiyo in la rabo waa bukaanadaas pancreatitis bukaanada oo pancreas ka xanuunsan hamiitada soo pancreas waxaan la soo maayaan marka bukaanada halka ka xanuunsan sidoo kale upper GI bleeding oo kale bukaanada leh upper GI bleeding waxa way gastrointestinal su'aalan laba loo kala qaybiyaa upper GI iyo lower GI marka upper GI oo kale hadii uu qofka bleeding kale yahay oo kale soo dal gelinaya pharynx nasopharynx meelaha soo kale orofaarna kasi adu bukaanka dhaawac ka qabo kale stomach kale meelaha sidan waa xataa baaritaan lagu sameeyay markii ay saan lower GI ay hadduu jiro kale dhiig bax oo lower qeybta hoose ah qofku uu saxaroonaya baaba si fiican sa kamida marka hadii uu lower bowel meelaha ay tahay kale qofka saxaradiisa dhiig soo raacay madow buu noqonayaa laakiin upper GI ay kale bleeding imaanayo kale waa gudud waxa lagu garanayaa waxyaabaha soo kale salaan marka la geliyo kale hadii abar tahay kale bleed ba soo raacay soo dadka kale dhiig ba soo raacay stomach kale oo dhiig leh kale sidoo kale gastric content marka u baahan tahay dhacaanka caloosha ku jiro kale marka la rabo in wax lagu sameeyo kale sidoo kale suspected bowel obstruction hadii uu jirto kale hadii midhiirado kale ay xiriir ka iyo waxa kale hadii looga shakiyo kale ayay soo dal gelinaya bukaankaas marka waa maxay benefit ka ay leedahay what's the benefit of the inch tube inch tube faa'iido leeyahay maxay tahay waxa soo faan inch tube inuu yahay tubo qofka sanka laga soo geliyo caloosha la keeno okay waa laga soo geliyo sanka waa la keeno yaa la gelinayaa baa waxa la gelinayaa bukaanka aan awoodin inuu wax cuno si wax looga siiyo sidoo kale bukaanka energy badan in la siiyo rabo sidoo kale bowel resting bukaanka loo rabo hadii GI bleeding ay jiro upper GI bleeding hadii jiro kale hadii oo mutaqaana dhacaanka caloosha ku jira kale loo baahan yahay hadii looga shakiyo kale suspected uu yahay bowel obstruction inuu obstruction ku jiro kale midhiirada inay xireen yihiin oo kale okay muhiimad benefitka ay leedahay faa'iidada ay leedahay waa maxay inch tube prevent aspiration waxay ka hortagaysaa in soo bukaanka aspiration uu noqdo inuu dib salaan dhacaanka kale inuu aspirate dib ugu laabto kale dhanka uu mareenka kale taasoo sababi karta pneumonia iyo waxaas kale sidoo kale bukaanka la rabo administration of the medicine and the nutrients safely bukaanka la rabo in dawada laga siiyo nafaqada kale si safely ah
sidoo kale section content markaad samaynayso kale, marka aad wax ka soo section gareynayso kale, tusaale qofka calooshiisa kale marka dhacaan ka soo saarayso kale, content kale marka ka soo saarayso. Marka waxaa jira qalabyo la isticmaalo marka la gelinayo NGTube. Marka qalabka la isticmaalo, what are the equipment you need to NGTube of the NGTube tube session, marka aad gelinayso kale NGTube qalabka u baahan tahay. Horta number one, NGTube electric-kiisa loo baahan yahay, tubada electric-keeda. Marka tubada saysi kala duwan bay leedahay, 8, 12, 16, lambaradaas ay kala leedahay. Horta qofka adult haduu yahayna waxaa u baahanaysaa adult NGTube, haduu pediatric yahayna, infants uu yahayna, infant ama children, NGTube lambar kala duwan leh, 6 baa jirta, 8 baa jirta, 12 baa jirta, kuwaas waa caruurta. Dadka weyn 16, 14, 18 baa jira. Horta tubadii waa u baahan nahay, number one waa haysana. Sidoo kale waxaa u baahan nahay 60 ml oo siringa ah. Sidoo kale waxaa u baahan nahay blaster. Sidoo kale waxaa u baahan nahay cup of water, cup oo biyo ku jiraan, glass biyo baa loo baahan yahay, oo leh haddana draw, tusaale ahaan tubada soo mikraysa marka cabitaanka la cabay lagu dhuuqo kale ku jirto baa loo baahan yahay. Sidoo kale tan waxaa lahaa kidney dish waxaa lahaa bahal badanaa dadka caafimaadka ku dhex jira isbitaalada waa garanayaan, bahal sidii kilidi oo kale u samaysano, badanaa alaabta lagu qaato tusaale ahaan bukaanada oo kale markii operation ku jira haday matagaan oo kale waa lagu matajiyaa. Adigu waxyaasa loo isticmaalaa. Hadda waxaa u qaadan kartaa bukaanka hadduu matag keeno kale, inuu matag hadduu keeno kale alaabta ku qaadan kartaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay water soluble lubricant gel baa u baahan tahay oo biyaha ku milmay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay normal saline oo ah irrigation only loo isticmaalayo, in qofkii tusaana markii irrigation awrta kale. Marka qalabkaas loo isticmaalo, NGTube waaba garanay tubada la gelinayo waa 60 ml. Maxaa looga baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay? Haddaad tubo ku quudinaysaa caana ku siinaysaa, kow, haddii aad markaad jagaraynayso kale inuu ku jiro kale, gastric content oo kale markaad soo qaadayso kale, tubada inay ku jirto kale waa kusoo jiidaysaa, waxaa kusoo raacaya caloosha dhacaanka ku jiray, balaaster waa garanaysaan tubada marka la geliyo senta lagu dhejinaya, watarka biyaha oo kale bukaanka markii la gelinayo waxaa la dhahaa waxleq. Tusaale markaad gelinayso kale, markaas aad isu fidiyaysa waxaa rabaa inuu tubadii biyaha soo laqay loo raaciyo kale oo loo laqo waxleq baa lahayaa. Biyahaas oo kale baa waxaa looga taagaya tubada biyaha lagu dhuuqo, kadibna dhuuq baa lahaya, laq baa lahayaa, si fudud ay ugu gasho NGTube si fudud ugu galo. Sidoo kale kidney dishka kale haddii uu matag waxaas oo keenoo kale, lubricant gelka oo kale su-aalahan waa garanaysaa tubadu way qallalan tahay, sankin hadduu qallalan yahay kale tubadu way dhaawacaysaa. Marka waxaa loo marinayaa jeelkaasaa la marinayaa si uu smoothly ugu gudbo ay caloosha ugu tagto. Sidoo kale normal saline sayada loo baahanyahay. Okay, adiga marka qalab ahaan sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay safety pin inaad haysato, sidoo kale gloves kale inaad haysato, section equipment, section waxaa la bahalka tusaale marka qofka la qalayo iyo marka qof dhacaa laga soo dhuuqayo iyo bahalka lagu dhuuqo soo nuugo oo section baa la. Marka sectionki qalabkiisa u baahan tahay, sidoo kale waxaa u baahan tahay layer baa u baahan tahay light, sidoo kale tank pressure baa u baahan tahay, sidoo kale stethoscope baa u baahan tahay. Stethoscope asigana waxaa la dhahaa bahalka marka blood pressure la cabiro inta dhegaha la gashto, xididka loo dul saaro dhawaaqa xididka lagu dhegeysto, ama ciyaalka kale marka pneumonia qabaan iyo markii asma qabaan oo kale xabadkooda lagu dhaweysa inta dhegaha la gashto ciyaalka xabadka laga saaro, bahalkaas baa la dhahaa stethoscope. Adii marka waxaad u baahan tahay hadhow inaad ku dhegeysatid inuu ku jiro bahalkan. Sidoo kale towel baa u baahan tahay, towel waxaa la dhahaa ama goos adiga baa u baahan tahay. Goosku waxaa loo isticmaali karaa in wixii lagaga tira qofkii, waxaasoo kale baa u isticmaalaysaa. Marka waan fahmay qalab iyo wixii. Markaan gelinayo marka see u fadhiisinaya bukaan, ma bukaan isagoo taagan baa la gelinayaa, ma asoo jiifaa la gelinayaa, asoo soo fadhiya la gelinayaa, qaabka loo gelinayaa. Position of the patient is there 45 degree baa kor usoo qaadaysa bukaanka, 45 degree baa soo kicinaysaa bukaanka. Tusaale ahaan
تعالى هان تعالى في بوكان كان وحسوك حسين هاي السرير سوم جدا باكين باي هوس لغسو بلي تصور كان فيري أنا على مدرسو سوور كان موجودان وكان كان سوور جدا باكين بهوس ليس وقلي مركب بوكان كرت ولا سيحين يا مركب السيحية 45 ديجري بسوق عينيسا سوق عينيسا وحير بسوق عينيسا مركب خاك سوق عسيد سانك مركب في إنجليزي نزهم جدا تبدي أيضا ما تقع تبدي مركب جلني سيد سوق عينيسا أفرتنا شن ديجري قالوا كيو كل واحد صدق يعني معي كل السلينجو جلوفيس sidoo kale tubekii qalabkiio kale balastark sharootadii waa kasa qalabkaas u diyaarsan yihiin qalabkaas kale saas u diyaarsanaysaa marka waxaa soo kaceysa bukaanka 45 degree okay position waa fahmi marka xagsee loo sameynayo marka horta intaadan daaqsiin tubada waa inaad bukaanka cabirataa tubadu way kala dheer tahay tubada dhererkeeda bukaanno isku mid ma aha qof uu gaaban yahay soo qofna uu dheer yahay qofka tubadan la marinayo u dhaxeysa stomach iyo isheedi no iyo sanka waxa laga yaabaa bukaan inay dheer tahay bukaan inay gaaban yahay marka salaam marka maadaama ay dadka kul duwan yihiin waa inaad cabir sameysaa tubada soo qabanaysaa afkeeda hore meesha tubada afkeeda hore meesha ku dhamaatay la rabo afkeeda hore baad sanka cabirka soo saaraysaa waxaa ku geynaysaa dhegta okay cabirkaas ila dhift inta ah adoo haysta ila dhift inta tubada ku imaatay dana cabir ka soo qabsanaysa ila ay waxa geynaysa waxa la lahaa meesha lower end of the sternum lower end of sternum bagaynaysa saan sawir ku wakana fiiri halkaas cabir ka soo bilaabaysa from the nose sanka tubada af ka soo saaraysa ila iyo dhift hoosteeda hadana cabir kala ka soo bilaabaysa عبر كده توصل سو بلاه حاجة جينيسا مش أي استرنام كل ما أتا لفتان أو هل كان مرت مش كل ما أتا جودك بوجا مش على بوجا بجينيسا عبر كده هل كان سجينيسا مرك إلى أنت جيسد هل عبر كده سو كوجو عبر نيسا بكان كي تبض سنك كسو جينيسا سنك ووضع سا إلى يو عبر كي هذا في هل كان عبر كده سواء تبض مرك سنك على سو جيني إلى يو عبر كده على ما يسقي halka calaamadeystay marka calaamadeysanaysa lambarka ku qoran ama lambarka xidhanaysa ilaa iyo lambarkaas baa ugu geynaysa marka waxaa jirta marka saaso kale u gelisid waxa u baahan tahay inaad jeegareysid marka inuu bukaankan ugu jirta in kale how you can check waxa u jeegareynaysa marka uu horeeyso waxa fiirineysa siliinkii ku diyaarsanaaba soo qabsanaysa tubada afkeeda ku xiranaysa wa soo jiidaysa maxaa soo jiidaysa gastric content iska soo jiidaysa caloosha dhacaanka ku jira kale haddii caloosha ku jiraan dhacaanka halkaas ku soo galay haddii kala soomaan waxaa samayn kartaa air auscultation ba samayn kartaa salahan air ba ku shubaysa salingihii baad air ku jiidaysa air key ba ku shubaysa marka air ku shubaysid salahan marka air sa ugu shubto kale dhawaaq stethoscope ka dhigaha gashanaysa waxaa saaraysa عبر كذا هل كي عبر تي the end of the sternum مش sternum تقول ما تصار هسا كده نو حد يجلسني سا رواقة كل بين سبيه وكله هل كاس كده يجلسني سا سيد أكل واحد كلا سمين كده دارت تهدي وكم بقى سكانين هو مين يقشر كله وح نف بعد كده يجلسني كده تصار عن ليك كده دي أترتب إن أوجاتي إن حقيقين وكل ما يسوق كله يكسر يبصار كده لكن هو شنو هذا كده يكسر يلعب على سوق ميمس lugu cabira ama ay kasri saddexda shay marka tube aad gelisid inuu kugu jiro inta marka ogaanaysid inaad contact-kii soo jiidid contact-kii soo jiidid ama inaad air inta ku shubtid oo kale aad dhageysatid isasku dhigaa gashid ama inaad x-ray saartid aad position-ka ay taalo aad ku fiirisid sidoo kale complication-ed imaan karo waxaa ka mid ah tracheal incision inay dhacdo kale inay gasho tubadii midka hawo mareenka aspiration inuu inuu dhacaan ku laabto kale meesha hawada kale esophagus sidoo kale midka tubada cunada ay marto ayna kale
in perfusion uu ku dhaco. Perfusion waxaa la ama rupture inuu dilaaco, pneumothorax inay dhacdo, ku celcelinta kale in xabadka pneumothorax waxaa la markii pneumothorax iyo hemothorax baa jira lung space-ka kale marka air uu galo kale, sidoo kale inay ku sababto pneumonia. Intaas baa complicationada ka imaan kara. Sidoo kale waxaa la rabaa marka bukaanka aan la gelin karin waa bukaankee, what's the condition, xaaladaha oo NGT aan lagu gelin karin. Tafir mid face the trauma, haddii ay jirto kale trauma ku dhacday wejiga kale salkii aaga dhan haddii jabsan yahay kale, ama haddii surgery lagu sameeyey aagaas oo kale, labadaasba lama ogolo hadduu bukaanka qabo in la geliyo NGT. Marka marka intaasoo casharka ku ogyahay, caawintaasoo ku joojinaynaa, qofkii wax su'aal qaba insha allah buu soo weydiin karaa, waqtiga aad u yar yahay. Qofkii su'aal qaba soo weydiin insha allah. Qofki su'aal qabo wuu soo weydiin karaa. Gacanta soo taaganaya qofki sida caadiga ahaan jirtay gacanta soo taagta, ardayga u baahan inuu wax weydiiyo gacanta soo taagto, kadibna codka u furaya. Waa kana mujidan tusaalaan bukaankii oo tuba la gelinaya kale qalabkii qaabka loo soo diyaarsanay waa kasa, qalabka stethoscope-kii waa kasa, daan sheegay qaabka saa soo diyaarsanaysa kidney dishka ayaan sheegay waa kana baal kalid u eg ayaan dhahay waa kana kidney dishka, normal saliinti waa kasa, inch tube waa kasa. Marka qalabkii halkaasu saasa ugu diyaarsanaya tusaalaan waa kana tubadii la geliyay fiir, tusaale ahaan tubada marka saan loo soo geliyo kale waa gelisay ba ku dhamaysay cabirka joogta san ku joojisay stomach ku jiraa sooma saliinka qaadanaysa waa soo jiidaysaa, waxaa ka fiirinaysaa dhacaan hadduu ku jiro kale calooshii saliinkuu kuusoo galayaa. Marka jaamac kale waa ka furaya jaamac waa hadli kartaa codka furo jaamacayn. Ustaad waxaan ku weydiiyey qofka maxaa lagu ogaan karaa inay caloosha baarka kutagtagay, maxaa lagu ogaan karaa inuu hee inaad tuubada caloosha ku tagtay? Waxaa lagu ogaan karaa tusaalaha hadda fiiri qofka sawirkan ujeeda oo aan xaggan kaga jira ujeeda sawirkan korka istaaganaya, saliinga sooma isticmaalayo. Saliingahaas oo kale number one waxaa samayn kartaa in bukaankii saliingaha aad kaga xirtid tuubka afkiisa kadibna aada soo jiidid, waxaa kuusoo jiidmaya dhacaankii ku jiray stomacha caloosha dhacaanka ku jira kuusoo jiidmaya. Haddii kalena waxaa samayn kartaa stethoscope ba soo qabsanaysaa. Stethoscope soo lama garanayo, stethoscope waxaa la baahan dhegaha la gishto soo ma garanaysaan, marka oo blood pressure la cabirayo dhiigkaaga marka la cabirayo kale baahan dhegaha la gishto stethoscope baa kaasoo kale soo qabsanaysaa. Saliingaha baa waa kana fiirasaa sawir kale ayadoo air lagu shubayo saliingihii, ayadoo air lagu shubayo fiiri saliingihii baa air ku shubaysaa stethoscope-kaas dhegaha gashanaysaa, waxaa saaraysaa halka uu mataqaanaa ku dhamaado halkaas fiiri sawirkan duu taaganahay, halkaas waa sternum, the left sternum to aadana lafta meesha ku dhamaato ama buga baa ka saaraysaa stethoscope-kii, kadibna waxaad kusoo shubaysaa airkii aad saliingaha kusoo jiiday, halkaasaad dhawaaq ka maqlaysaa. Labada qaab baad u tijaabin kartaa. Qaabka saddexaad waxaa waaye inaad x-ray saartid ama raajo inaad saartid. Waa fahamsan soomaan? Qofka ku xiga codka iska xir insha allah markii aan arkaa dhamaystay. Waxaan jaanisiinaa Amira insha allah haddii khadku naga galo socda, waqtigii baa dhamaaday ka dhigan tahay. Qofkii ay Amira weydiin kartaa wax su'aal ah. Salaam ustaad, waxaan ku weydiinayaa normal saliinta waxyaabaha lagu baahan yahay maxay tahay sababta u isticmaalaya? Tan labaad ku weydiinayaa waxay tahay NGO tube-ka age looma fiiriyo miyaa, maana isku size miyaa dhammaantiin? Isku size maa, waxaan ku yiri number 8 ka bilaaw, waxay kala leeyihiin infant caruurta hadda dhasho kale NG tube la geliyo lambar 6 lambar 8 bay leeyihiin, dadka weyn oo kale waxaa la geliyaa lambar 16 iyo 18. Laakiin sidii kanoolkii oo kale ma ahan, kanoolka soo ma ahayn lambarka ugu yar ba ugu weyn, lambarka ugu weyn ba ugu yaraa, laakiin kan maaha sidaas. Waa 8 ba ugu yar, waa 6 ba ugu yar, 8 ba ku xiga,
14 ba ku xiga 16 ba ku xiga 18 ba ugu weyn waa saas marka nambarada iska leeyihiin ma garatay okay la mursaleen marka waxa ugu baahanahay inay isticmaalo mursaleen waxa uu isticmaalay sadsanahan ee marqar ee bukaanka waxyaabo walaa saa in irrigation loo isticmaalo kale in bukaanka talaan hadii aad nadiifin u baahan tahay kale waxyaabo soo kale oo uu isticmaali kartaa ayadana okay stada masu ee qofku ku xiga insha Allah ayuu cod iska xir waxaan siinayaa Cabdirashiid haye Cabdirashiid waa ka furay Assalaamu alaykum wa alaykum assalaam waxaan ku biirin lahaa codku ka xiray Cabdirashiid marka ka furay adaa iska xir codka ku xil Cabdirashiid ma hadlay Cabdirashiid codka iska xirin marka ku furo codka iska xirin hadda ku furayso ay iska furayo ku dhahayaa iska furu ku dhahayaa Cabdirashiid oo furmi laayay xilad ma dhinaca aagmiya ama dhinaciin qad keenay ma hadlaysan suuq marka qof ku xiga isku day inaa furo Saciid oo kale ays okay labadiin waa inaan furmay Cabdirashiid mar laad uu ka xirmay suuq Cabdirashiid aan isku day inaan furo aya Cabdirashiid uu ku furayay waaw adaa iska xiray Cabdirashiid marka ku furaa iska xirin okay Saciid ayay wixii su'aash su'aasha qabsoo daday ama Cabdirashiid adigana okay Saciid soo daa adan mar laad iska xiray Saciid ayadana ma hadlayso okay qofka markii aan codka ka furo kala